بسم الله الرحمن الرحيم خيارت سيدة توسكا هودا نوغده سنسا وبرنامج كيني حق أغال قطبة دقستيالا إن برنامج كينا كوسو قادن دوننا وحا كمدا وريسي عن لايا لاني قدوميها دلد داقود إيا أديك إيا سوق قوانيمو iyo xubintii farinta dastuurka oo aynu ku soo qaadan doono sharaxaada qodobka 64aad dhamaadka barnaamijkeena xuquuqaan la waxaad ku dhageysan doontaan hawlaha dunyadu waa kuwa is haysto aan kala hadayno hamiga iyo farxadna midow waa halkiisa waa heesta haraadi geed oo qaadaya fanaanka xasan aadan sabad habeen dalad midkiiyo kii nasiib ku haray way sareer sodano kala harina maayaan aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan halis bay ku sugantii qodobka koowaad iyo barnaamijkeena xuquuqaal ayaa dhageystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii taxanaha ahayd oo maalin kasta oo sabtiya aad ku dhageysataan barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa sharaxaada qodobka 64aad oo ka hadlaya kalfadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada waxaana uu ka kooban yahay afar farqadood waxaynu soo jeedinayaa qadiiqan maxamed saciid xirsi iyo maxamed saaciil cabdi xamdulle waxaynu soo qaadanay waqtigii kan ka horreeyay waxaynu ku soo qaadanay fadhiyada kanna waxaynu kaga hadlaynaa kala fadhiyada sidaynu hore u sheegnay kala fadhi waa muddo xiriirsan oo ajanda leh oo golahu shaqadiisa joogta u qabto wuxuu yahay sanadkii waxaa golahu yeelanayaa saddex kala fadhi oo caadi ah sanadkiiba sanadkiiba saddex kala fadhi ayuu yeelanayaa saddexdaa kala fadhi wali marka leen uu qaadanayo oo muddo 8-7 shugeynteedu waa inaan ka yaraan 8-7 waa inaan ka yaraan labadii kala fadhi waxaa u dhaxayn kara ugu yaraan 4-7 ugu badnaana 8-7 ani sanadkii waa 4-10 san filayo 7 waa kala badh 8-7 ayay ku dhow yihiin inta fasaxayna waxay noqonaysaa labadii kala fadhi waxaa u dhaxaynaya 4-7 labada markii 4-7 waxayso labada kalena 4-7 waxayso waxay noqonayaan 8-7 ama 16-7 ama 16-7 bay noqonayaan marka waxa weeyaan waa faahfaahinteeda waxaa loo daayay xeer hoosaadka kala fadhigaan caadi ahayn haddaba intaa waxaa ku jiri kara kala fadhigaan caadi ahayn muddada dhexdeeda waxaa la qaban karaa kala fadhiyo aan caadi ahayn oo hawl gaara loogu talagalay in lagu qabto waxaana loogu talagalay in lagu buuxiyo muddada dhiban inkas buuxin maayaan muddada fasaxa iyo kala fadhiyada saddex kala fadhi oo la yidhi 8-7 waa inaan ka yaraan fadhi kasta uu ka badnaan karaa muddadana waxaa la yidhi 4-7 ama 8-7 waa ugu badnaana 8-7 ugu yaraana 4-7 waa inuu dhexeeyaa marka ugu badnaa maxay noqonaysaa labadii kala fadhi waxaa u dhaxaynaya 8-7 labada kalena 8-7 labada kalena 8-7 6-7 iyo 8-4 waa ugu badnaan markay tahay marka waa ku dhowaanaysaa sanadkii laakiin markay 4 tahay waxay noqonaysaa 12-7 muddadaa hadhow waxaa loogu talagalay in lagu qabto shirar caadi ahayn kala fadhiyaan caadi ahayn waxaa codsan kara kala fadhiyada wuxuu ku qabsoomi karaa kala fadhiyadan caadi ahayn ee golaha wakiiladu waxa uu qabsan karaa waxaa codsan karaa qabsoomi karaa marka uu codsado codsi ka yimaada madaxweynaha guddoomiyaha golaha wakiiladu isugu yeedha
هل تاد حبناها حسد إحنا يوم ما كلوا غيوم ميل كلا حبناها قرها وكلا وقرها قصده وحاسال لو بحنا يعين لقبته وحيان لسكو يان لسكو قصده ولسكو قصد كراية كان فدي يا فدي فدي أنا عادي هين سوى فسح كتير قرها لسكو يركا معنيه ماها إن كان خل فدي لا يراه أنا مرة حسستو على لسكو يالي قرها وكلا ده إن أتم وريد سمالة سوان سيان حبنه كل شيء كده شو يعمل ويسوي مادن فدي ما هي ولا فريستن أبدا وقادن ويخلص هي نفس الشيء كله تعال ما يلحقه كرفدي كرفدي وحلا يا مدة عيمن وقولها وكيله وشقة قرن عيو وشقة دي وأن شندلي هي أشندي عن سحين عيو شقة دي نسي شوكتها ويمان عيو كاسا كرفدي لها لما الحوين أوران قالوا الله حول بين ولين هاي حول شاسا شفته حيرك أديك دجاجة للدنيا حيرك أسأل لو بعين هاي قرها وكيلة لو حنك عطسنا يا إني اسمي ما ده وأي حوشة قصده ترى تنا عشان ده لانسحنا يا حوشة انسحنا يا مدوئن مدعيما ولا جدوري قرها وكيلة لو كتير فصح هيا لو بعدين ميسانية ده لانس ميسانية ده ولا جدوري وقت ويا رنا يا حلاقي عبايناني كالقبل وحن نقول إن نقطة فريدة عيوننا وحيسوي يرك لا عطسي كي ما دم الحوينة كدومية حقولها وكيلة ويسوي يرى يصدح مال ومال كالفادي قو بوهر ايا وحقولها وكيلة وكوان سحي يا حير وساكيس قولك استعمرك او يما دو كالفادي قو بوهر ايا وحي نكسو عارين قول بقيا فريا فرتنات فادي قو بوهر ايا قولها وكيلة إن كان وحالا ينوكو وخرم ايا إن هيمت جارة لسي كالفادي قو بوهر ايا قولها وكيلة حير وساكيس وكوان سحي وحنا لو كده سيا جودي هوساجيو إنتو وباهم حير هوسات كلا مشي ليا جودي هوساجيو وباهي هاي إنتو وباهي هاي هي جودي هوساجيو هذا سيا لكن فلقة كل فلقة وهر يا أيو كون سنا يا حير هوسات كيسة إيوه حير هوسات كيسة أيو جودي هوساجيس فقرض أفراده حلا مشي لي سنين كسر عارين قلب كي تضبي صدنات سديني صدنات شو سديني صدنات فليه ويتر كلا وضل يسوي هذا وحكم هذا فبدأ أمور بحنته وكثير يوم الحوينه فليه وهر يا الله قال ما كحرك أو حلقوا لي فبدأ قرنك وحاتشينا يوم الحوينه فليه وهر يا سند والبا سند والبا فليه كل فليه وهر يا كل فليه وهر يا كل فليه وهر يا سند والبا كل فليه وهر يا أيام الحوينه kal fadhiga ugu horeeya waxay noqon kartaa maalinta ugu dambeysa marka uu fasax isii jirayo marka uu bilaabo laakiin fadhi maalinta ayuu ma noqon lahayd kal fadhiga ugu horeeya sanad walba waxaan ka warbixinaysa siyaasadda barnaamijyada dawladda dhaqaalaha xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyada dhammaan arrimaha soo dhan ayuu madaxweynuhu ka warbixinaya waxa la ilaahay warbixinta qaranka ama warbixintii 39 lagu sheegay weeyaan kal fadhiga ugu horeeya ayuu madaxweynuhu khudbadiisa ka jeedinaya labada golana way isugu imanayaan labada golana way isugu imanayaan khudbada marka kal fadhiga muddo qaadanaya saddexda kal fadhi oo qaadanaya 27 midkiiba ugu yaraan wuxuu qaadanaya 7 8 9 7 midkiiba wuxuu qaadanaya 9 ugu yaraan 9 buu qaadanaya 9 gudahooda ayaa oo sanadka ugu horeeya sanadka kalfadhiga ugu horeeya ayuu madaxweynuhu ka jeedinayaa khudbadiisa warbixinta sanadka la yiraahdo ama la yiraahdo khudbada qaranka khudbada qaranka sida uu bixiyay qodobka khudbada qaranka waa hagaag qodobka 64 ayuu ku guda jiraa oo markaasi ka waramaya kalfadhiyada iyo habaynta golaha wakiilada ee gariga qaraad baan kaga mahadcelinaa sidaas aad faahfaahinta farabadan iyo sharaxaada farabadan ee aad ku sameysay qodobkan 64 iyo farqadihiisa hadii aad wax ka weydiiyo isagu fadhi aan caadi ahayn wuxuu yahay maxaa lagu jeedaa fadhi caadi ah waa saddex baare arin aan lagu talagelin oo aan qorshe hore ugu jirin ayaa imanaya dadkana waxaa loo qabanayaa fadhi aan caadi ahayn oo aan muddadiisi kalfadhiga caadi ahaa ka mid ahayn kalfadhi muddo qaadanaya
كان عادي يعني يسوق مع معينا أو سجال تدبال وخير عنكرا تدبال قلوا نقولكرا لابد تدبال بنقولكرا هو عيمن بالو قبنا متدا لو حلا إلى فني عن عادي يعني قدوب كلابات يبرنامج كأن حقوقال لجستيال وحين كويك دونا ورئيسي عن لي أنا يقدميها دلة قود يأديك سوق جونيمو مروسين بشام حسين يحمنك له وكم إذا مدح دلة سي أي كورمي وحقبت كدلة سي قود يأديك يدور كأي كقطان اسمها دل كيهور مرنتيسة وقرينا قدميها دلة سي قود يأديك سوق جونيمو سين بشام حسين أي إنه كورميسا دلة ودوسيدا أي ku sameysantay iyo waayihi adka ee dumarka ka ganacsada suuqa gobnimo ay soo mareen ka hor intaan dawladda hoose u dhisin hangarada waaweyn ee ay ku ganacsadaan iyadoo bulshadana ugu baaqday in nabadgelyada ay ilaashadaan waxa weeyaan hooyo waxa weeyaan daladan hadaan kaaga sheekeyo waa suuqa gobnimo waxa weeyaan ururada ka jira waxa weeyaan ururka muuska ururka dahableyda ururka weelaha iyo muubeerka ururka qudradda ka ee tumaanada waxa weeyaan horta aasaaskii hadaan dumarkii aasaasihii dalada ayaanu nahay marka u horeysa ururka iyaga ka ayaa u horeeyay inaan gudoomiyaha ka aha aasaas wax urur sheegtaba gobnimo aniga u horeeyay oo aasaasnay 12 dumar ayaanu ku aasaasnay 12 ka ururka ka ayaanu ku aasaasnay waxaanu ka mara dhilinay sidaanu gacmaha isku qabsan lahayn halkan fadhinay waad garanaysaa waad soo martaa raadiyo orkaysa dibo dhownahay wanaagay dheerida iyo uska dhex fadhinay bacaha dalaalmaysnay hooyooyinka halkaa ku dhufan baan u ahay annagoo ah suuqa gobnimo uu yahay tikadii barbaro kale uu la mid yahay oo dalkeena beeraha qudrada halka keliyaatay ku soo degaan ah ay yimaadaan baabuurta dalka qudradu waayo bari galbeed koonfur waxaan ku 99 doox baabuurtooda halka timaada waa calooshii suuqa gobnimo qudrada waxa weeyaan hooyoy halka keliya ee Soomaaliland oo dhan waxaan oran karaa ku nooshahay ee dalka aanu dibadiisa xitaa uga sii saarno qudrada sida Djibouti oo kala marka qudrad ku kooda aanu geynaa waxaan geynaa Puntland baan geynaa ee Soomaaliland maantii sariibada ku yaalo oo dhan suuqa gobnimo ka adeegtaan haday tahay suuqa hoose haday tahay inji sariibada inji haday tahay maween haday tahay maxaa ku raadahay magaalo ugaaso meel war oo Soomaaliland oo ku taala sariibad ay ku taalo waa halka kale looga adeego baabuurta bari iyo galbeed casarkii hadda halka timaado waxa tamaadha la xirayo waxa calbe la xirayo waxa liin la xirayo ee la rarayo ee burca la geynayo ee boosaas la geynayo ee waxa kulaascaanood la geynayo ee berber la geynayo waad fajici doontaa waad ka dib berberaa waa halkii dalkeenu qudraddii madaxweyneenu uu ku baaqay uu yiri beerta way sii korodhay aad iyo aad baa madaxweynaha aanu hambalyeynaya u salaamayaa waxaanu aasaasnay oonu gacmaha isku qabsanay 12 dumar ee aasaasayaashii inaanu hadh dadka u doono oonu hadh u samayno oo istaankii qudradeenu ku soo degaya aanu doono hankayaga ilaahay wuu na siiyey ilaahayna wuu naga aqbalay waxaanu maxaa ku rahdaayay helay maayirkii maayirka ku horeeyey hawlihii guud arrimaha gudaha ilaahayna kaayin ha barakeeyo waanu xawlsha waxbu nagala qabtay waxaan ku haadiyay aanu tagnay dhulkii dowladda aanu marnay waa naga u ahaynay ee saddexan gar oo qurux badan oo noo dhisay inta kalena waa noogu ballan qaaday oo iyagana waa noo dhisayaa shaan bismillaahi kariim waxaan leeyahay aasaasayaasha hadaanu ahayn markii intaasi noo hirgashay waxa dhacday in himiladayadii la soo hiigsaday in dadkii suuqa goonimo ku ganacsanayay ee qudradda ahaa ee dahabka ahaa ee weelaha ahaa in dhammaantood gacmaha soo qabsanay oo nagoo ah waliba dayartii suuqa goonimo
nimo sababtoo ah marihiid baxaya dabkii baxaya dab lagu qabsada haddana wanaaga gacmays wada qabsanay waanaga dalkayagii iyo ciideedii iyo ragayagii hor joogna wala shaqeynayna wanaaga maayka caasimada ku raacnay hargeysa nadiifa hargeysa nadiifa u midownay ururadii kala dhanbaan ugu soo darsamay waxaanu sameeyney dalad weyn oo dawladuna lala sameysay alla khayra si dawladda hoose oo la yiraahdo quudiyaha adeeg daladaasi waa quud kii la cunayay iyo adeegii oo isku jira oo ah ka kooban weelkii hudheelkii muuskii dahabkii maxaa ku dhahdaa tabaandhadii iyo qudradii kaloo dhan intaana waxaan leenahay inteeda waxba haysan insha alla dowladdeeda ayaanu ka sugaynaa in iyaguna hadh u sameeyaan insha alla bismillaahi kariim waxa aanu doonaynaa gobonimo oonu hiigsanaynaa inay noqoto meelaha soomaaliland lagu soo hagaagay ugu wanaagsan ugu quruxda badan le insha alla bismillaahi kariim taasoonu gacmaha isku qabsannay oo dalada samaynay quudiyaadeeg bal waxaad iiga warantaa marka ujeedooyinkii markaad daladan guud samayseen xadifka aad leedihiin inaad gaadhaan waxaanu isku qabsanay daladan aanu gacmaha isku qabsanay waxa weeyaan hadaftu waa inaan dalkayaga horumar aanu la shaqeyna ragga iyaga horumarka ka shaqeynaya maayarka horseedka u yahay inaan la shaqeyno oonu hargeyso nadiifa aanu la dhigno oonu qashinka kala ururino inaan wixii ay u baahan yihiin dalkayagu aanu gacmaha isku qabsano laamiyadu sameynaya inaan wax kala tarno waxqabad badan oo maayarkayagu horseed u yahay inaan la shaqeyno oonu gacmaha isku qabsanay oonu isku kaashano maadaama nahay danyar inaanu isku kaashano oonu isku qabsano garbaha waxaanu isku kaashanaynaa inaan dalkayaga iyo raggayaga la shaqeyno oon himilodooda iyo horumarkay wadaan annaguna qeyb ka ahna haddaan nahay hooyooyinkii soomaaliland arrimo badan baad maadaama suuqa gobonimadii aad ka qayb qaateen waxaa ugu dambeysay ololihii nadaafadda caasimada hargeysa aad qeyb laxaadlaad ku lahaydeen bal iga waran saynab ololihii sameyseen ee aad ku nadiifinayseen magaalada maasha allah maasha allah ololihii si fiican buu ahaa annagoo lix iyo labaatanka juunna ka amar qaadana lix iyo labaatanka juunna la soconna maaya guddoomiyaha iyagii lix iyo labaatanka juunna hogaaminayay ilaa xalay 4 habeennimo aanu baxnay shaqada aanu xidhnay aanu barbar taaganahay guddoomiyaha iyaga 6-20 June aanu goor walba saa ugu barbar taaganahay maayarka caasimadana aan la dhalanay ururkayagan quudiya adeeg maayarka caasimadan la dhalanay la bilownay maalintuu bilaabay xashiishka ururkii u horeeyey ee gacmaha isqabsaday ee la shaqeeyaban kowkahay sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka dalada quud iyo adeeg nuure mahdi ayaa ka warantay iyaduna sida ay hooyooyinka ku ganacsadaa suuqa gobonimo ay markasta ugu shaqeeyaan arrimaha danta guud horta waan ku salaamayaa waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka waanan ku mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullah martiqaadkaaad noo samaysay eed isugu kaahay yeedheenu ku nimid sida fiican noo soo dhaweysay horta waad mahadsantay adugu adigoo ina ka yagiya taa kadib waxa weeyaan waxaanu nahay anu waxaan ahay dalada quudiyaadee guddoomiye ku-xigeenkeedii anagoo guddoomiye ku-xigeenkii dalada quudiyaadeega waxaanu ku midownay haddaan nahay dalada quudiyaadeeg horta kow nabadgelyada somalilan inaanu horumarkeeda aanu ka shaqeyno talabaad nadaafadeeda maayirka caasimada ee sharafta leh uu ku ballan qaaday hargeysa oo cad ayaanu la shaqeynaynaa waanu ka aqbalay haddii aanu ka aqbalayna waxaanu doonaynaa annagu dhammaan saanu ku dhanahay dalada quudiyaadeeg inaanu horumar weyn ka geysano oonu maalin walba garab taagnaana khamiista maalin ta bisha u dambaysa inaanu ka qayb qaadano oonaanu kala harin dhammaan dalada quudiyaadeeg oonu maayirka cusub doomiyaha waaxda 6-20 June aynu ka tirsanahay gobonimo intaa aanu ka shaqeyno nabadgelyadeeda iyo nadaafadeeda ayaanu horta isku raacnay oonu go-aan ku gaadhnay oo gacmahaanu isku qabsanay talabaad waxaan qodobka labaad een ka hadlayaa waxa weeyaan horta dee dumarku ilaa intaynu dalka soo galay hawshii raggu lahaa dumarkay ku dhacday labada habeennimo ayay hoydaan saddexda habeennimona way soo baxaan caruurta buug iyo qalin
ragga adarkaysay maanta aqoonta wadalahee rooraya habar un baa ka soo saartay jaamacadda iyo iskuulada hoose iyo kiisarba wax weeyaan marka waxaan leeyahay horta hooyo nabadgelyada hal ilaaliyo haween weynaha Soomaaliland hadaanu nahayna waxaan leeyahay haween weynaha Soomaaliland tu TV taagan iyo tu meel ka soo hadlaysaba horta gurigaaga hoos u eeg halkaanu joogno hoos u eeg nabadgelyada Soomaaliland waa muqaddas aan ninna laga bariyay dhanka kalena waxa iyaguna halkaasi ka hadlay hooyooyin ku hadlayay afka gudida fulinta ee dalada quud iyo adeeg ee suuqa gowanimo oo kale ah cibaadada gaale Aamina Cabdullaahi Iimaan iyo Xaliima Axmed waxana hadaladooda ka mid ah Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Assalaamu Alaykum wa Rahmatullaahi wa Barakaatuh aniga oo ah cibaadada gaale bakaal ahana qorada fulinta ee ah quud iyo adeeg marka xiga halkan waxaan ka saaranaa waxaan ka hadlayaa kun ku midowney waxa weeyaan dadku bulshadu waxay noqotaa gacan wada jir wax ku qabtaa anagu qolada magaalada la yiraahdo aan ka hadlo qotrataan qotratay aan gaar loo dhismaan loo ahayn deedna gaar iskaga taagnay markii gaar u tacwoonaysay markii aan aragnay quud iyo adeeg inay deeqo la taaban gashay oo dalal taaban gashay dadkina wada ku wada biireen ayaanu ku biiray meel xuna kama aanan jirneyn taa u joogo maayirku waanu shaqaynaa nadaafadda iya hadda la qabtaro ururka raba waan la soconaa nadaafadda oo ka shaqeynaa waxaanu nahay dadka wada shaqeynaya dalada wada shaqeynaysa ayaanu nahay marka xiga halka baarlamaanka hadaan in yahay ka taabto nabadgelyadu waa wax fiican habeenkii dadka soo guuraan nahay habeenkii inta marka dambe aroo habeenkii sidee habeenimada waa inaan dadka raartina aan baabu dheerayn kor joogta baan ka qaadanaa marka waxa leenahay qolyaha ee ku doodaya kuraasida iyo ayada iyo hanjabeeraha ku doodaya dumar baa soo saaray dadkan iyo caruur kuwii bay colaad iyo u samaynayaan dagaal iyo maanta ay gargaxsan xidhayaan taan aniga daayaan baan leenahay insha allah bismillaahir raxmaanir raxiim halkan waan ka hadlayaa waxaanu nahay ururka gobolnimo suuriyadii baan nahay waxaan nahay magaalada cali la yiraahdo ayaanu ka tirsan nahay daladaasi markii aan midownay daladii ay noqotay dalad wax qaban karta ayaan aniguna la midownay waxaan nahay dadka ururka wax qaban kare wax fulin kare wax fiirsan kare wax hagaajisan kare baan nahay shaqay qabtaa wax weyn wallahi hawlo aad u fiican oo aad u qurux badan ayay qabtaa halkan waxaan ka salaamayaa kale Seynab Khawaje iyo Nuura Mahdi Nuur oo gudoomiye ku xigeen dalada quudiya adeega ah aan la ka salaamayaa daladu waa dalad quwad weyn waa dalad awood badan waa dalad gobolnimo oo dhan ku midaysan tahay weeyaan ugu yaraan 5,000 oo qof ku midaysan oo hoteelkii bergil lagu shaacinayay haddaa daawasiya dadka qayb gashayba waad awood intay leedahay waad aragtaa laga yaabaa marka daladaas dowladda la shaqaysaa ciidanka iyaguna la shaqaynaa waxay haydee maalmihii waayeen gubtay oo kale waxaa muhiim dadkii ka qayb qaadanayay ciidanka quudintiisa ka qayb qaadanayay 15 maalmood baanu anagu quudinta aanu lahayn haddaan nahay dalada quudiya adeeg 15ka maalintan ugu yarnay 6 fan jirnay baabuur ku taarana waanu reeri jirnay marka waxay hayay awoodaha ama dowladda iyada ku caawinaynana waanu leenahay haddana dadka ugu danyarsan suuqa gobolnimo ayaanu nahay dadka wax bixiyaana waa dadka danyarta sababta oo maanta anagu la shaqaynayna anagu maayarkayga iyo maayar ku-xigeenkayga dowladdeeda la shaqaynayna waa 4 habeenimo baxnay haddana qudaarleey hoos suuqi ka shaqaynayna ayaa 5 dumar iyo gabar bay kaga tageen maxay hayday shaqadoodii gabadhaas si fulinaysay inta kale dawladda la soo shaqeynaysay gacmana wada jir bay wax ku gooyaan dadku markay iskaashadaan bay wax taraan imika ninkan noo soo saaray dadadu is soo sharaxdo dee anagu kaliya ku soo saarayn cudud intaanu leenahay ma garatay marka dawladdeedana saasan ma shaqeynaa ciidankayga booliska saasan ula shaqeynaa nabadgelyada anagu aad baan u jecelnahay aadna wallahi waan u taageernaa maxay hayday maayarkaygana waan la shaqeynaa waayo dadkii markii ugu horreysay la dhashay ee la shaqeynaya ee kow adeeg wax lagu fiiqa qaada ayaanu ahayn intaasina dhegeystayaal waxaan ugu nan barnaamijkeena xuq ogaal barnaamijka mid la mid ah intii dib ugu kulmi doono waa maxamed amin abdullahi xuseen oo ku dhaafaya heesta maqalka dhigiina soo gaaraysa oo uu qaadayo fanaanka xasan aadan samatar
لها الدنيا ذو وكوا إسايستو عن كلا هرين وهمي وفرحنا بالبواه الكيسي حولها الدنيا ذو وكوا إسايستو عن كلا هرين وهمي وفرحنا بالبواه الكيسي بين دلد متكيو كي نصيب كهري ويسرير صدانو كلا هرين مايان أني قنا هوي يا نفتي ذي هبي ندن أني قنا هوي يا نفتي ذي هبي ندن هل سبيك السوانتي بين دلد متكيو كي نصيب كهري ويسرير صدانو كلا هرين مايان أني قنا هوي يا نفتي ذي هبي ندن أني قنا هوي يا نفتي ذي هبي ندن هل سبيك السوغنتي هلا عند وينبا هل كجيلو داقيو بشهر الدقيدي وحودي قموغدا بشهر الدقيدي وحودي قموغدا إلا أنا وين با هل كجيل داقيو بشهر الدقيدي يحاودي قموغدا Saro, Jinni,
تفكيسن هاساوي هايو هاي بشاة عيل كيو هالك آهات كنو شاي هاي بشاة عيل هاي بشاة عيل هاي بشاة عيل